مناسبة لغو سو حير ايه تبابر مدو سعودي لغاتير كهول غشي اسبتال كبنادر ايا لغو سو قبقب ايه مغالا دا مغدشو تبابر كان ايا لغاتير توحا اي كبرين ايين اديكسيغا التراساونكا مناسبة دا حيرتانكا وحا كسو قيب غلاي لغاتير تي كفا ايدي ستي تبابر كا مامولك اسبتالكا ايا دكتر قالد سوليبان او اها دكتر كي بحيه تبابر كان ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Dr. Khalid Sulaiban isagoo sheegay in ujeedka tababarkan uu ahaa in la helo dhaqaatiir wax diyaarista garan karta oo ku filan baahida isbitaalka Banaadir. Isbitaal Banaadir nooyi maada. Isbitaal Banaadir wuxuu aadi aad oo aadi aad ugu dhiran yahay wax kasta oo meesha yimaada in aan diagnose karin insha Allah biin laakiin in aanay misdiagnostic kale oo qaldan cid kale aanay ku dhici doonin in aanay hooyo qalliin lagu sameeyo si qaldan loo sameeyo inayna dhicin in maanta isbitaal Banaadir waxyaabaha conflict-iga ee dadku ay ka shikiyaan ay u leeyimaadaan ayna iyaguna ardaydaasi aanay lacag qaadanayn oo dhalinyar ah oo aanay lacag wax cidda la ciday ka qaadanayaan jirin heel iyo hoo iyo cilmigiiba intaba ay la hortaageen waxyaabaha aan dadka intii aan koorsiga ku soo jirteen qof kasta maanta hadan halkan soo joojiyo ku dhaado war afkaaga fur oo waxaad aragtay sheeg lagama yaabo ilaa caawdan inuu wado qofkaas وحويان وقلت إلى هاي نسي علمي أنا عنك كل جي وحما قبتين إذن كان وحدك قبناه إذن كلا أنتين وح أن قبنا كراه بيرات مجرد عنك ما أنت وادي هم بليان سان وادي العل وح الذي هن أدل مال سنت لكن إذن كعلمي جا قادم أن أدي ديكم هذا علنيا لنا عكلا قار كم إذا أحد قاتير تكفى إذا ستة تببركة أيك هاللي مهمة تببركة أولها ما سنتين أنت أصلاً حاربين أن كنت درسنا دكتور كان أقوم هذا اليوم هوش عدك بولشوين سوماليا وهايو يو تن إسبتال كبنادر إلهي أجر حسن هذا السوكو بكرن الله كسيو وما سنتين ألف وحوي وأب ومعلن وحول بو أنا جنوي هاي أنا جوحنا هاي دفع دي سد حاد ووقف لحدي إسبتال ك هرئيان لومر قبتي سكال أوجس وقف لحي een rabbina een allah ka uga abaal mariya dunida aakhiraba een marka uu soo dhaadhaco case kan asiga ah een toorka waxyaabo uu nagu la balamay ayaa jiray oo ahay case ka intaadan soo gudbin adiga soo ogow wax ka soo sheeg ilaahay ma dhihi doontid waa mahadsan tahay ee toore waa marka la kun iko jeer waa kaaga mahadnaqayna gaar ahaan anoo marka la hambalayna xarunta hadda cusub research waa cusub tahay laakiin waxa ka horeeyay departmentiga pediatric inta sana aan ka shaqeynayay waxaa ahayd qofku noogu badan contributor noo ah xaqiiqdi waxaan u maleynaa ani maanta magacan la baxay Dr. Khalid moogi hadda igu raaci doontiin waxaan u baxsaday waxay ahayd Dr. Deqton ugu dambeyntii agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo munaasabada soo xirtay ayaa Dr. Khalid Sulaiban ku amaantay sida hagar la'aanta ah ee ugu hagar baxay dhaqaatiirtii tababarka la siinayay een qaba ugu mahadcelin ma naqaano munaasabad tan ka weyn inaa u dhignay ahayd laakiin waxa waaye mar walba madax meel ka sareeyso la salaax ma jiro maqaamka madax uu noo saaray yahay Dr. Khalid isbitaalka waa isbitaalkaagi waa rajaynaynaa dhaqaatiirta kala baahida u qabto codsiyadooda soo gaarayo oo xagga gaynaha iyo maternity-ga newborn-ka iyo pediatric in sillamid ayagana xaq ay u leeyihiin in sidaan oo kale loo baro loo maamuso laga jawaabo baahidooda insha Allah ta'ala gabagabadii munaasabadda ayaa waxa madasha lagu gudoonsiiyay dhaqaatiirtii tababarka ka faa'iideysatay shahaadooyin ka turjumaya cilmiga ay barteen Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho